Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee C6 Plus oo ay ka wada hadleen dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Tahir Shabeelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto kaalinta muuqata ay ka qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadku ay saameeyeen abaaraha faraha ba'an. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa wakiilada beesha caalamka ee shirkan uu la yeeshay C6 Plus ku booriyay in ay gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu la daalaa dhacaya. Deeq macalinjiino jekey Sab TV Muqdisho. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.